السلام عليكم صحابتي اذا قالك لما انت نقصر بعد كوكي من سعاد هذا شانل كان كو عصبت اذا ويلكم تو ذا فاميلي سبسكرايب صح سو صحابتي ما انت حيا سمي سنا قرعة تسهل سن سدان وسمينا عياني تسنا دا وشو عان بركس عن كاس وحاي وجر الله بحب برد وان بي عيان كسو كري كدبنا بردا واركي سن سدا سين اهولايا بركس في عنا اهولا بردا برتا سين كهولايا and then عياني تسنا وحيا واكل عن كدر دوني سدان وسمينا ان شاء الله صحاب سدا سلسعدا habta wan si hoola aya markaan hoola ka dibna inshaalla ayaani tusnaa sida kalaan u sameey doono marka laba xabo barada ayaan isticmaalay marka labaad xabo baradana sidaas ayaan u hool wa arkisin soo hada barayaan ku daraaya hal bakiir oo bur ah bur caad waay bur cadka ayaan isticmaalay hal bakiir oo bur caad ayaan ku daray kadibna waxaan ku daraaya basal si yar yar aan soo jarjaray and then hada waxaan ku daraaya hal qaadir oo chili flakes basbaaska oo gaduud kala soo jajabiyay kadibna waxaan ku daraya basbaaska oo gaduud ka boorborke nus qaada ayaan ku daray and then waxaan ku daraya nus qaada oo hurud ah kadibna waxaan ku daraya nus qaada kabsar dhudhub ah arkaysan kabsar dhudhub kan waay nus qaada kabsar dhudhub ayaan ku daray marka saxafta yaraal naqda kaamiraha ayaa iga damay waxaan ku daraya cusbo cusban qiyaaska ku darso kadibna waxaan ku daraya kabsar caleen aan soo jarjaray marka kabsar caleenka ayaan ku daray soo asxaabta hadda waxaan ku darayaa hal qaad yar oo saliid ah marka hadda diyaar waay si fiican ayaan u cajimayaa baradhaha iyo burka sidaan ayaan u cajimayaa horta wax yar markaan cajimo kadibna waan fiirinayaa hadaa baradhaha biyo u baahan iyo burka inaan ku daro because markaa baradhaha iyo burka isku qaso baradhaha biyo ayuu dhalayaa soo sidaas darteed marka biyo weli ma ku darin sidaan ayaan u cajimaya markaan cajimaa arko wax yaris biyo u baahan kadibna wax yaroo biyo ayaan ku birqinaya jis wax yaroo biyo ah biyo badanaa ku shibina asxaabta because baradha ayaa ku jira baradhahana dhaqso ayuu biyo naqanaya hadaa biyo badan ku dartid marka wax yar biyo ayaan ku birqiyay waa arkaysi soo asxaabta si fiican aan u cajimaya kadibna markaan cajimo kadib ayaan tusinaya sidaa kale aan u sameyn doono soo asxaabta burka waa cajimay biyo badanna ma ku shibin waa aragteen intaa biyo yar intaas biyo ayaan wax yariso saliid ayaa korkii sidaas u barinayaa markaa maray kadibna diyaar waa hadda marka waan sii firinayaa waanitusina kalaan u sameynayo meesha cajiinka aan ku firinayana wax yaris bur ayaan ku daadinayaa arkaysiin sidaas ayaa burka ugu daadiyay marka hadda waxaan sameynayaa saddex kuus ayaan ka dhigayaa qiyaaskii adiga rabtida ayaa ka dhigi kartaa marka saddex kuus ayaan ka dhigay kadibna sida kale aan u sameynaa ayaan iisinayaa hadda burka wax yariis burka ayaan korkii sidaas ugu cajimay si ay ugu dhegan marka aan firiyo and then hadda waan firinayaa qiyaas ayaan u firinayaa sida jabaatiga oo kale zaa'id weyna ka dhigan zaa'id yarna ka dhigan qafiif saa'ida ka dhigan culays saa'ida ka dhigan marka qiyaaska ka dhigo sidaan aniga u sameynaa fiirso sidaas u sameysta daa sameysanaysana kadibna mindida ayaa sidaas ugu jaraa waa arkaysiin marka afar gees ayaan ka dhigay diyaar waay sidaas ayaan u jaraa waa arkaysiin qafiif ma culays ma sidaas ayaa laba qiyaaskaasina ka dhigtid marka inta ii dhiman ayaan sameynaya kadibna markaan dhameeyo ayaan iitusinaya insha allah soo hadda daawada ayaan dabka saaray daawada markay kulaatan wax yariiso saliid ayaa sidaas ugu shubay saliida markaan ku shubana si fiican ayaa daawada u marinaya markaa maray kadibna burkii cajiinkii aan soo qasnay aan soo diyaariyay ayaan sidaas ugu daawada dhexdeeda kadibna waan sii sugayaa asxaabta dabka xooga dab hoose ka dhig because ma rabna isagoo ceyriina inuu oo korka bislaado gudahana ceyriin inuu naqdo ma rabo marka insha allah iska hubi dabka hoosena ka dhigta marka adinkana si insha allah soo dhinaca kale ayaan u gediyay markaa dhinaca galiyo dhinaca hoosna waqti ayaan siinaa inuu ku bislaado marka hadda waxyari saliid ayaan korkiisi marinaya kadibna dhinaca labaad ayaan u gedinayaa sidaas ayaan u dubaya kuli soo asxaabta qurcaada sahalsan waa ahe binaan ka faa'ideen videogan hadaa videogan keshan sidaan u sameeyey quick breakfastan maanta videogan like saar sii share kare sii walaalahaagi asxaabtaada arkaanay ka faa'ideen asxaab channelkan ku cusub welcome to the family subscribe saar
soo saxabta kul sidaas ayaan u dubaa markaan soo dhameeyay kadib ayaan idisnaayaa soo daqaybtan diyaar waaye dabka ayaan ka saarayaa sidaas ayaan u dubay kul mashaallah soo inta kale ayaan soo dhameeynaa kadib ayaan idisnaayaa soo saxabta kul waan soo dubay diyaar waaye breakfastkeen quraxda maanta kusoo dhawaada dhammaantiin asxaabteeda qaaliga marka asxaabta waakee quraxdeen sidaas ayaan u sameeyay maanta ayaab inshaallah videogan inaa ka faa'ideen marka asxaabteeda qaaliga videogeena quraxda maanta intaan ay ku ekyahay until then inshaallah next videos maqli doona with new recipe dhammaantiin qeyr badan ayaan idhaaf duni meel walba ka joogtaan and as always saxadigu xasuusta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.